داود يالكو سو دواد برنامج كاروان كدياراني سفر وكيمي وفتي بلالون هقامين ايو وسيركا عافيمات كا جمريد السمال لان دكتر سليمان عيسى حقلتو سيه سفر كان ايو سفر كان وكو سو قاري مقادة الله سعاند ايو وكوري كي باهد عافيمات كا قازيد وقو تلقلين استالك قوزي مقادة الله سعاند يو قوزي هامبا قبل كسول وفتي وسيركا ايو كلان بلالان لقاتي maamulka iyo masuuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo waliba ardayda maxadka tababarka ee magaalada Laascaanood wax garad iyo waliba culimaadiin uqaasha iyo dadweynaha u tiro badan kula yeeshay hoolka maxadka tababarka ee magaalada Laascaanood munaasabadda su'aal loo soo gaasimay ayaa ugu horreen waxa ka hadlay dhammaan masuuliyiinta caafimaadka iyo waliba odayaasha iyo wax garadka oo wasiirka iyo waftigiisa uga mahadceliyay gaadiidka ay ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood taa diyaar ku soo dhawaada barnaamijkaas oo maadka gobolka xaaladda abaareed iyo guddadkan adiga gobolka loo yimi gudduhuntii laacay oo barkaana waxaan sameynaa subaxii la xidhiidhay degmooyinka iyo FCH-ta xarumaha dadka oo degan yihiin ama dadku u badan yahay ma jiraan wax qarxay oo ibadeemiga oo saf u jiifa laakiin waxa la soo jeedinayay baalka loo yaqaan pneumonia baa ugu badan bay dadku sheegayaan iyo shuban baa ugu badan oo la sheegayo labada ugu badan qufaca iyo halkaas ugu badan iyo biyihii iyo isbedelay oo dadkuna aad uga cabanayaan marka wax maanta alarmada waxaan la xiriiray degmada Taleex degmada Xudun Kalabayd iyo Goori Boocane waxay ii sheegeen waxaan aragnaa kiiska sumaya ama pneumonia hayso laakiin wax dad ah oo jiifa cudurka oo saf mara ma hayno xagga wasaaradda caafimaadka cusitaalka isbeddel baa wasiirinta laga maqnayd xoogaaban ugaalnay aniga ayaa asmaa cusitaalku waxaanu keenay saddex dhaqtar oo yaryar oo u dhashay magaalada oo dhaqtar qaliil ku jiro insha allah kulli hool ma sii bixin hoolkii aan xagga u soo diri jiray qofka dhaawaca way istaagay alxamdulillah tii kulli waxaan istay bal inta laydinka maqan yahay wasaaradda soo socota iyo SDM bay idinka laftiina wax sii qabta marka alxamdulillah taasina waxa noo noqotay in sincerity iyo abdominalka calooshta la furayo iyo hawshaana hadda cusitaalka waa lagu sameeyaa taas waa bixin guuda hadalku waa soo qaabgaabinaya laba toto minutes agaasimaa cusitaalka dhexe Laascaanood fahiima fahimba ku soo dhawo waxaan halka salaamayaa salaanta ugu horeeya aan siinaynaa wasiirka iyo waftigiisa uu hogaaminayo iyo dhammaan aaqilada iyo xuqaasha odayaasha dhammaan ardayda iyo macalimiinta jooga dhammaan waan salaaminaa salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa asalaamu calaykum bacdi salaam wasiir aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa maanta ay farxad weyn noo tahay oo loo baahnaa gaariyadii lagu hawlgeli lahaa ee baahida weyn loo qabay oo maanta ilaa shalay aan ag taagnayn oo naga farxiyay runtii aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa oo kugu mahadcelinaynaa abaalkaana waan kuu haynaa wasiir haddaan cusitaalka in yar kaaga taataabto waxaa noo socda hawlo aad u wanaagsan oo aanu guulo ka gaadhay waliba intii SDF noo timi aan dhaqdhaqaaq badan ka sameynay waxaa noo yimid dhakhaatiir u dhashay gobolka oo ka hawlgala sida doktor Siciid Cashoowe oo runtii aad iyo aad noo caawiyay ka bilaabay qalinada guud iyo chachabka oo dhan oo chachabka oo dhan ka bilaabay oo runtii socodkii badnaa hadeer naga yaraaday waxaan maantaan farxad gaar aan siinaynaa wasiirka oo mar walba aan naga qabqaadin oo marba dhismaha iyo xaaladda SDF nagu daba jooga noo eegaya marba siday marayso maaha wasiirku gaariyadii ugu horeeyay uu noo keenay waxa weeyaan waxaa hore ka horeeyay laba ambalaas oo mid xudun leedahay midna cusitaalku leeyahay laakiin in badan baa shirarkan oo kale oo noocana haddii wasiir yimaado iyo haddii madaxweyne yimaado laalahaan ambalaaskii baa naga maqan ambalaaskii baa naga maqan aan u muuqanayn ambalaasyada jooga dadka waxaad moodaa mar walba oo tv-yada iyo midiyaha la daawado in la yiraahdo ambalaaskii ka fiicnaabuu gobollada kale siiyey ama tuulooyinka la siiyey maanta waxaan idinku bishaaraynaynaa gaadhiyadii aad u baahnaydeen ee meel dheer noo gaadhiyay inay noo taagan yihiin oo wasiirka oo inoo keenay aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno waxaan leeyahay wasiir waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada SDF Faisal iyo runtii had iyo jeer hawlahooda nagu daba socda oo si fiican u eega oo kaantaroola oo maantana liskii aan kaga horeyno ceergaabo oo meel fiican noo marayso ayaanu aad ugu faraxsannahay
نمان كان مرول بينوي ما دو حب بيكينان مرول بينوي ما دو فرحة بين نجارة مرول بمسيرك نوي ما دو سيدو خلي إن شاء الله تاريخ دو قرن ما يسو ومحو هاي وحقبت كوسيرك ووسيرك يقبل كسو تشيدي يقول لي أن كل إلا بدلاً إلا سومنلاً أن ألك يو وحقبتي وحقلته سي سليمان إيسا أحمد أيوين تاريخ البال الدهب أيوك وقليا سنين منين هاتشوكتي ملك هولها سلمادان شهادون تيودا يوم حوها يمهد نقد قونية عدق يأس ديف بوان دي سمينينا وسير هذا المحن كسوكو بيا آدي آدبان مانتن نوغف الحصي قاريادو واكوي باهيدا وين أن لغمني واكوي دادكو نوغو والين واكوي أن تاغنين هول والبان كقفسان لهين ملك هاك بعدي كل إيو كل إيبا dadweynuhuna waa og yihiin sidii fiicnayd ay nooga soo baahan jireen marka qof dhaawac oo siil iyo saan loo ordayno annaguna degdeg baan ugu qabanaynaa oo dadka u soo dhaweynaynaa marka waxaan leenahay wasiir aad iyo aad baan u soo dhaweynaa annagu haddaan nahay bulshada qaybeeda kala duwan ee gobolka Soomaal ee degmada Laascaanood waxaanu diyaar u nahay soo dhaweynaynaana oo aanu taageerinaa cid kasta oo horumarka bulshada wax nooga qabata waayo maanta waxaanu maraynaa heer aanu fahannay horumarkii waanu soo dhaweynaynaa wasiirka caafimaadka wuxuu ka mid yahay wasiirada u dhashay gobollada maamul laga tago soomaalidu waxay tiraahdaa xaajo aad xaakim u tahay oo xogogaal u tahay oo xigta u tahay wax ka xukun wanaagsan waxa weeye horta waxaanu kuu dhiibnay waa taa iyada adiga intaasaa ku leeyahay waxaan kaloo ku leeyahay soomaalidu waxay tiraahdaa awr laba la siiyey laba qaalmood baa la siiyey dhal wanaag ma ku faanba waxa weeye dee laba qaalmood baa la siiyey mahadnaqan faraha badan waxa weeye shukran cala waajib waajibkaagi baad ku yatay kuwii kula ilmaadeerka ahaa ee xilalka hore soo maray ama qaban doona baanu buugu qoraada waxaanu rajaynaynaa ka kasoo baxee kow noqdo inaad noqoto baanu rajaynaynaa cadaalad darrada uma baahnin gobollada soomaaliland kuma lihin qabiil wax nagu sii xuquuqda aanu wasaaradda caafimaadka ku leenahay inta degmee gobollada iyadu yihiin wixaanu xaq u leenahayna sii hay-adda s d f na waxaanu leenahay hay-addii u horreysay ee horumarkeedii noo muuqdaa tahay waxaanu rajaynaynaa horumarada dambe inaanu dhahno hay-addii s d f hanaloo keeno maadka madax dhaqameedka cuqaasha joogta bahda caafimaadka isiduwaha gobolka iyo agaasimaha caafimaadka ee cusbitaalka Laascaanood iyo madaxda kale ee sharafta leh dadweynaha ardayda dhammaantiin waa salaamantiin intaa kadib waxaan doonayaa inaan idin siiyo in yar oo ah bal halka uu marayo mashruucu Laascaanood halka uu marayo inaan idin siiyo warbixin warbixintaa waxaan ugu horreysiinayaa dhismaha dhismihii cusbitaalka oo aynu ogeyn in aan loogu talagalay ugu yaraan ilaa 22 bilyan ama dhisme oo qaar cusub iyo qaar la maxaayatay dib loo hagaajinayo iyo qaar la ballaarinayo isugu jira 12 bilyan ee ugu horreeyay maxaa la yidhaahday cusayb wada ah way bilaabmeen waxay marayaan 100% ilaa 20% imika marayaan dhismahooda bulketigii baa imika bilaabmay marka la barbardhigo saddex shirkadood oo kale oo midii iskuulka ay ka wado magaalada Laascaanood iyo laba dhismo oo cusbitaalkii iskuul borno isaguna ka socda magaalada Ceregaabo saddexdaba cusbitaalka Laascaanood ayaa ka horreeya waxa ku xiga oo isaguna inta daba socota oo dhismaha qaybtiisii labaada waxa ku xiga managementkii cusbitaalka shirkadii manage garayn lahayd lix shirkadood baa soo doontay qaybtii hore labaa ku dhacay afar baa soo haray qaybtii saddexaadna mid baa ku hadhay saddex baa weli meesha iskarab ordaya berrito haddii lahaa ka dhigo 10 baa lagu dhawaaqaya marka wixii 10 ka dambeeyay berrito subaxnimo cusbitaalka Laascaanood shirkadii manage garaynaysay ku guuleysatay waa diyaar
وحاني بلابا ساشغلا أما ويك أما تبن عشي قدوه وحاكو جرا ومانجمنكا شركة دو اي بهر لقادان ايو كاقايبا صدح دي الدختر اي اوه وينا وصدح دو با ايهين الدختر كي دمركا كي قلين كقود اي صوحيه وحاكالو ايقونا قايبكا برغرامكا او ايقونا كو ايمان ايه لباتن عشا قدوه دووين كي ايه قلب كي كالي محل هاي اللي جاي عسبتالكا أو يجونه أو هذي اللي دلبي شركة هولنديسة أي على قد دلبي هسنا وده بسوي كده وحكله أو كده أساس من ريبورد لسميه صدق كونسلتن وأكيد نبي عمل دويتي عرقابي الله سبحانه وتعالى ريبورد عن سمعنا هلا لوج سمعين بي سمعين ريبورد كاس أو لا لا بقوله بيجه isagana uu soo dhameystirmay uu yaala isbitaalkana waanu keenna wasiirka ugu horeeya wax la sheer gareeya baxda caafimaadka ee gobolka iyo madaxda gobolka laascano waxaan idin wadnaa oo kale maanta oo wasiirku oo halkan ugu weyn u maraya inaan isbitaalka farxad ay nootayaan maanta ku wareejino laba gaari oo marka la isku daro qiimahoodu ku dhawaanayo runta marka la sheego $100,000 oo mid aan balaas yahay oo qalabkiisu u dhow yahay xitaa oxygen-kiisi uu wato waxa kale oo noo raaca oo gawaarida la socda halkan baan noo darawalo ayaan isla qaatay afar jeer shanti bilood u dambeysay afar jeer ayaa darawalada la doonayo in loo qaato ceer gaabiya la saano afar taba inta la arfataysay oo dad soo dalbadeen oo shaqadoodii sii daayeen ayaa afarta jeer ba la cancel gareeyay afarta jeer ba wasiirka caafimaadka cancel gareeyay waxa kararadii sheegaya mashruucu dib uga yara dhacay intii lagu tala galay waqtigi SDF tan oo soo gaartay waxaan qornay tiimka iyaga oo wasiirku noo kacayo waraaq ah kordhin laba sanadood kana fajaad weyn baan ka qabnay in lagu guuleysto waxa waraaqdayadii waa la aqbalay kuwa Yurubiyanka ee doonay iskii lacagta bixiyay waanu gaarsiinay dawladda Soomaaliland way wada ogtahay waraaqda aan qoray dheer oo wasiirku nagu hoggaaminayana halkii ay lahayd way gaadhay rajadeeduna waxa weeyaan in laba sanadood mashruuca la kordhiyo marka la gaaro waqtigii uu dhamaanayo 2017 ka ku beegan waxaanu markaan idiin sheegay dhismihii markaan idiin sheegay managementkii markaan idiin sheegay dragiskii markaan idiin sheegay qalabkii markaanu gawaaridii maanta wadno waxa ugu dambeyn aan idiin sheegayaa gawaarida labadii darawale aanu qaadanay oo labaduba laas heer laas caanoodiin halkan ay fadhiyaa noor axmed labadii darawalba way joogaan ambalaas iyo gaariga kale labada waa reer laascaanood waxaan intaasaa programkii halka uu marayo aan idinku soo gabagabaynayaa iminkana waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo kelmadiisana yidhaahda sidoo kalena بسم الله الرحمن الرحيم عقاشة وغياشة لنيرادة أرضيدة شغالها وزارة عفماتك رمان مستشرف طوان سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت امر كان كقب بوحد الهي كبري يا عبار حنبا دلكي اللي كترتي اين الهي انك اكر قاد الهي ينبا انك اكر قادك الهي با اقود دالي الهي انك اكر قاد si degdeg ah ilaahay inoo kor qaado
إلهي روب دقدقة وناكسن هاي نسيو حكومة دهان ديار قروين بانو قلي سيانو يوقر منو داد كينا أباروه آفيين ما حداد ما انتظرنا أن تسوقنا حكومة دو مدحوينوه حكومة دو ولاش رياسة ولانتهاي سي لوغة تشادو سيدي لوغو قرمان لها دادكاس أبارو هايستان وان دادالنا حكومة دهان لكن إلهي مبين أكر غادي كريه إلهي عين برينو إلهي عين أكر غادي وزارة دهان غيبتا أننا نقا أدن هاوشن وقدرنا إنت أود دي دا إنت أود دي دا وحب الله هرمينو وحاوقو بدن اللو بهاية وأن فقول لك أردت كاس أبارتو هايسو هي وحيدة ويوبا هدامبا وحبا كل اللي بنو قرشي سن وحبا نو يالا هرانا وحبا نو غبانا إمي كان ديار بانو نهايو وحبا نو غيب كان نهاي قرمت كان مدحوينو أمري أيان وزارة دهان غيب كان نهاي مركا آد بانو دالينا لكن وحبا قوين مهيم كاهي وإن أين إلهي برنامج من أقول قادو سقوم بين أقول قادي كرا وحنا كعب سنة يا جود هان شعبك جارهان جنع ستارة دل كين إني كقريب قاتان قرب متكاس أشر يا حسنات بدن بيكه ليا عاومة ذي كيستان ما كأي جنا وحنا رن لها شايف كعنت قليه وحنا ما أنتها هجرنينا inta markan ka gudbo aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay inaan maanta halkan joogo iyadoo uu socdo mashruuca SBF oo dhismihii socdo uu nagu raagay uu nagu raago muddo la sugay laba sanadood baan sheegsheegay markii dambe xitaa shaki baa galay shaqaalaha wasaaradda iyo dadka baa balse maanta farxad bay tahay in isbitaalkii dhismayo oo dhismihiisii socdo farxad bay tahay dawadii qalabkii la dalbay oo dhawaan ay marayso farxad bay tahay in baabuurti timid farxad bay tahay in shaqaalihi la qorayo oo barita markaa hay'ada manage gareenaysa dhaqtarka la qaato waxa bilaabaysa shaqaalihi shaqaalaynti iyo maamulkii dhaqtarka baabuurta idinmay keenin hay'adii sheekha yiri hay'ad bay noo keentay wasaaradda caafimaadka idin keentay madaxweynaha amray mashruucan waa mashruuc xukuumadu fulinayso hay'adna inaga leh marka hay'ad maaha waa mashruuc xukuumadu wado Faisalna SDF tuma shaqeeyo wasaaraddu ka tirsan yahay inta aan waalidiin saxiya wasaaradu wuxuu qaabilsan yahay mashruucdan SDF to fulinayso baabuurta labada gaari waa runtii afar jeer baan ka diiday intay wax interview gareeyeen oo Hargeysa ku xayeysiyeen oo dad Hargeysa jooga la qaatay anaa diiday haddii waxba laga yaabo inay reel la saxanood ahaayeen laakiin waxaan ku khasbay inay lascaanood yimaadaan oo lascaanood ku xayeysiyaan oo lascaanood ka qaataan qabyaaladna igama ahayn cadaalad bay igahay waa jornaaladii ku xayeysiyeen lascaanood ba ma soo gaaraan jornaaladii ku qorheeno aadna waan ugu faraxsanahay labada darawal ay ku guuleysteena aad baan ugu hambalyeynaya aniga wax weyn yaa in aan shaqadaan aan hayo xilku waa meerto waa ka tagaya waligaa ma joogayo laakiin aan xilka ka tago isbitaalkaas oo dhismay taas aniga wax weyn yaa waxa kale oo wax weyn yaa hoolkan iyo iskuulkan aanu fadhino oo markii wasaaradda laga dhibay kira ku jiray isla aan ka tago maanta iyadoo aanay kira ku jirin ay dhismo qurux badan ardayda ku dhiganayaan
نختار كان يوحو نغن دونا هدي الله كان ديكو نختار وين او لوغي ما دو ميلا بضان نختار آدو غلب إسان نختار نخاتير بدن يشوكتو نختار نخاتير بدن يكسو هيرتو او دور بوا كوا ويلشيني اينو كبري يترني اينو ينو يمادان وكوا كسو هيرتين اي يميد وانا نوغوها بليهين يا دكتور سعيد يا دخاتير تكالا دل يرادة تميد با آدي آد ما نوغوها بليهين يا وحينو دمان تين سكوغ نهي إنا ينو رخصر كايلا شنو أرده دا روح دا بدن ألغا فردو نختار أي وحكو برتان أو أي كشق أيام بو نغندو نهدي الله كدو وحان هذا الكيغا كسو قابينا يا إنا مريجيو لبادة قاري منا أمبلاس كي يهي أمبلاس هروان كيانا ووووووووووووووووو لكن سيدا فهيما شاكتي هذا أمبلاس كيان لحدن كون كدو بان دين كيانا إساق اللفت جيسا وحال الربا إنا دي لاشا بدنين بلسة قبل كسول حقا أخلاف وحبر الشدة يبيها مدحوينه هو واحد ربح العكس ذا الشيء ونوري يتغن مليان صدح ذا مشروع شو سامو بذن يا وحالا يرقفك أن بني آدم كون مهر مقيم إلهي نوو مهر مقيم حكومة السينايين هذا مهر مقدام وواجب وواجب وايا وحقبت آدو وين أو أن ولقد كرد عن قبل كان أيو مدحوينو هالك اسمي ما لتشه رواني قيري نختركا إنجريسكي يسير أيو إذو مدحي إنجريسكي بعد السي لحظة سنكور سيلانيا وحكو دراي ودوين كوادرك سنسلافي الله سعانو toban sano ka hor weyn noogeen la saacad xaaladeeda nabad galiyo iyo horumarin meesha taagnay marka weyn aanu mahadnaqno oo wixii wax qabada ka mahad celinno school keyboarding ka haba socda ismihiisu isna aad weyn wax barashada biyaha iyo caafimaadka iyo wadooyinka intaba aad baa la idinku hagar baxay waa ilaahay mahadii waxaan hadalka kaga baxaya furayaasha waxaan ku wareejinaya midna waxa ku wareejinaya kusimaha isduwaha oo waa gaariga gobolku leeyahay midna waxa ku wareejinaya gaasimaha isbitaalka oo waa ambulanska ilaahayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu waxan weydiisanayaa inuu degdeg inooga qaado abaarsina haysa in ilaahay roob khayr qabayna siiyo culimadana waxaan ka baryayaa oo ka dalbanayaa inay alla bariga badiyaan waalidi salaam iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh أنت أكدمنا وحوسيرك كرمال بلارن كسمية مشاريع داي حكومة دا جمهورية الصومال لان يولي وسائل عافمات كاي كوضان عسبتالك قود مقالة الله سعانوت كوا صلوكو بلارن أي عسبتالك قود وسيرك أي مشاريع داي سي كرمال كسو مري مشاريع داي سوى قعانتو كوا يسو شركة ودان يو البركة كونستركشن كمباني وانا كرمال كاسي كوه هلية مسؤولين تا عافمات كي يولي ومسؤولين تا هاي داي سليف يصندوق هرمارن تسومالي لان waxaan kormeer ku tagay beeshinka iyagu ku sugan isbitaalka guud ee magaalada Las Anod isagoo doonayay inuu xogta rasmiga ah cusub ayaa uu ku wareejiyay baad caafimaadka gaadiid ugu tala galeen isbitaalka guud ee magaalada Las Anod iyo guud ahaan gobolka Sool barnaamijkaas intaasan ku soo gabagabeynaa baad warbaahinta qaranka ee gobolka Sool anigu waa Barkhad Cumar Axmed nabadgelyo